الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo qaadanay siiradii iyo taariikhdii labadii khaliifo hore Abubakar iyo Umar. khaliifkii saddexaad ama amiirkii muuminiinta saddexaad Umar ibn al-Khattab, Allah ka raali noqdo, ayaynu wax ka qaadan doonaa siiradiisa cibrada iyo casharada ku jira, iyadoo taariikhduna ay tahay muraayadii maadiga wixii tagay. laqad kaana fi qasasihim cibratun liuli al-albab. casharada iyo duruusta dadka hore ay qaateen kuwa dambena way anfacayaan. dhaqankoodii say dadkaasi ku ahaayeen nolosha, hogaaminta, kudayashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. axaadiis dhowra baa ku soo arooray Cuthmaan fadligiisa, allah ka raali noqda. 8 ka mid oo kuwa ugu saxiixsana baynu soo qaadan. nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo asxaabtiisa la fadhiya ayaa Cumar iyo Abubakar iyo wayla joogaan. meel buu cagaha saa ugu laalaadiyay ceela, jilbihiisu way iska faydnaayeen oo maradu dib u soo yara faydtay. Cuthmaan baa soo galay, nabigu maradu sii daystay sallallahu calayhi wasalam. markuu Cuthmaan yimi ayuu maradii sii daystay oo jilbihii dhaafiyay. markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi alaa astaxii rajulan tastaxii minhu lmalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin nin malaa'igtu ay ka xishoonayso. labada kaleba sodog bay ahaayeen, isaguna inankan uu sodog u yahay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa siduu u jaan qaadayuu nabiguna ula jaan qaaday calayhi salaatu wasalaam. muslim baa wariyay xadiidka. min fadlih waxaa ka mid a wuxuu abaabulay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadii arrinta ummadda islaamka ku adkayd, colkii la odhanayo jeyshul cusra, colkii xaaladda adag ku baxay, kaliisha kulul ee uu nebigu ururiyey. colkii u badnaa 30 kun oo ciidana buu ururiyey. waa ciidankii u badnaayu nebi maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam ee yurub ku duulayay. dad fara badan baa saanad beelay, gaadiid iyo hub iyo raashin. maxaa cadowga lagu weeraraa? aad buu nebigu intuu ummadda mimbarka kala hadlay buu abaabulay. Cuthmaan wuxuu bixiyey waxaan cid kaleba bixinba. dad badan oo isu tegay wax aanay bixin kareen buu bixiyey. riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan ilaa 300 oo awr ayuu bixiyey oo karbaashkoodii iyo koorahoodii wata, oo ninka mujaahidka ahay keliya uu fuulayo iyagoo heensaysan. waa lacag la odhan karo haddii awrkii imika aynu ku qiimeyno $700 de $900 bay noqonaysaa. riwaayada qaarkood baa daciif ku tilmaama, qaarna xasan. waxaase sugan iyadu riwaayada kale sheegaysa inuu 1000 diinaar oo dahab ah ayuu nabiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. nabiguna intuu gacmaha ku shubay uu sidaa uga sanqariyay bahash ayaa wuxuu lahaa 2 jeer uu ku celiyay maanta kadib Cuthmaan wuxuu dambi sameeyaa waxba ka dhimi maayaba radiyallahu anhu warda. 1000 diinaar waxaa la odhan karaa waa 5000 oo garaam imika, waayo diinaarku waa 5 garaam. 5000 oo garaam marka imika qiimaha uu marayo lagu sii dhufto 200 iyo siyaada kun oo dollar buu isna noqonaya. waa wax imika dee dawladuhuba isku caawiyaan. waxaynu arki karaynaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim halka ay wax bixinta ka taagnaayeen iyo bahasha adduunyada. riwaayadaas waa suganta. waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xadiidka afraad fadliga Cuthmaan iyo deeqdiisa tilmaamaya. wuxuu arkay iyadoo Madiine ceelkii kaliya laga cabayay muslimka laga iibinayo, oo ninkiina ka dabcin laaya duruufaysay daraadeed. biyahana dee qofkii marka uu milkiyo waa iibsan karaa. ummadii buu la hadlaa, wuxuu yidhi waryaa janno ku iibsanaya ceelka, oo ummadda intuu u iibiyo waqaf uga dhigaya. Cuthmaan baa u soo baxay, dabeetana ceelkiibuu ninkii ka iibiyey. dee nin ceel u irmaan oo magaalo ka iibinaya oo dheefsanaya lacagta ka soo galaysa waa dareemaysa, lacagta uu ku nici karana waa dareemaysa. wuxuu siiyuu kaga iibsaday lacag ku nacsiiyey ninkaa isaga. saa daraadeed buu janno ku iibsaday. bukhaari buu ku sugan yahay xadiidku tacliiqan.
nabigu calayhi salaatu wasalaam waa afarka afraad maalin maalmaha ka mid abaa wuxuu kasii warramay fitnada muslimka dhex dhici doonta ila adduunyada waa meel lagu fitnoobayo oo aan lagu nasanayn fitnadaasuu kasii sheekeeyo waxau ihi yuqtalu fiiha hada madluuman riwaayadaas waa xasan kaa waxaa la dili doonaa isagoo madluuma cuhmaan buu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga gardaran yahay baa la dili riwaayo kale waxay tilmaamaysaa nebigu intuu yihi waxaa la dili doonaa ninkaa isagoo madluuma ayaanu sidaa u eegno waxaanu aragnay inuu yahay nin hagoogan nin baa wuxuu yihi markaa waan usii dhabagalo hoos baan u eego inuu cuhmaan yahay baan arkay marka waan nebigaan tusiyo waxaan makan suu yihi ha fa idaa huwa cuhmaan mise waa cuhmaan ba waa saxiix xadiid kaloo saxiixoo tirmidi uu warinayo min xadiidi caaisha cuhmaan buu la hadlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi yaa cuhmaan inahu lacala allaha yaqmisuk qamiisa fain araadaka almunaafiquuna calaa khalqih falaa takhlachu xataa talqaani ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa munaafiqiintu waxay dooni doonaan inay kaa saaraan ha aqbalin ilaa aad ila kulmayso darka dushiisa qiyaamaha ilaa aad ila kulmayso macnaha jannada jeer aynu ku kulmayno weerar badan baa kugu dhici doona sabir wey xadiidka kale tirmid baa warinayo isna waa saxiix ummadda sidaynu ka warrami doono sababtii uu dhintay cuhmaan maalmihii lasoo weeraray baa dadka qaarkood yaro dhiiriyeen bal inuu dhaqdhaqaaq sameeyo wuxuu ku jawaabay cahida ilaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cahdan fa ana saabirun calayh nebi maxamed ballan buu ila galay ballankii un baan adkaysanaya dhanna uga dhaqaaqi maaye halkii un baan ku adkaysan doona waa taa uu nebigu leeya ilaa aad ila kulmayso iska sabir waxaa ka muuqanaya imtixaanaadka soo mari doona awaail buu leeya awaail oo sidii labadii saxaabiye horeba aynu soo tilmaanay waxyaaba ay ikhtiraaceen oo ay ugu horreeyeen dadka inuu jiray ama iyaguba ay ugu horreeyeen awaailkiisa waxaa ka mid a waxau ahaa ninkii ugu horreeyey ama khaliifkii ugu horreeyey adaankan labaad jideeyey kadib markii ummaddu ay ka ballaadhatay intii horey ahayd ayaa wuxuu adaankaa hore ee jumcadu ay leedahay imika la adaamay ayuu ummadda yidhaha loo adaamo wakti hore si dadka baac mushtariga ah ee madiine mashquulsan ay u maqli karaan maadaama aan microphone iyo wax baahiya yaani jirin si loo soo ajiibo wakti hore loo yimaaday dadku diyaar garoobaan isagiina markaa sunne ayuu noqday maadaama asxaabtiiba aanay caaridin rasuulkuna uu yihi sunnaha khulafada raaca adaankaas waktigii hore ma jiri jirin lidaalik baa cidda iska daysana aanay wax dhiba lahayn oo dee nebiga aan samaynin cuhmaan maadaamuu sameeyey muslimiintiina ay isla waafaqeen cidda samaysana wax dhibi aanay jirin waxa uu ahaa ninkii u horreeyey ee arrimaha qiimeeyey ee u qoray mu'adimiinta masaajidada ka idaama ayuu mushahar u sameeyey berigii hore mushahar may lahaayeen muxtasibiin bay ahaayeen marka wuxuu yihi hawshani waa hawl adag muhiima dadkuna waa baahan yihiin oo qofkii shaqo kale ma qaban karo ninkii u horreeyey mushaharka u qoray buu ahaa imaamku wuxuu ahaan jiray madaxa muslimiinta ayaa imaamka ahaan jiray laakiin mu'adiniinta shaqada gaar u ahaa waxaa ninkii u horreeyey sekada u bandhiga ehelkeeda aan idhaahna ee aqniyada oo markuu arkay mararka qaarkood in gobolada fogfog iyo isyarweydaan iman karo wuxuu ihi aqniyada maalqabeenku way bixin karaan sekada oo fuqarada way gaadhsiin karaan taana fuqahadu waa kuwa daliishada madaxda muslimiinta haddii laga yaabo markay sekada soo ururiyaan inaanay meesheedii marinaynin dadka kale si ay waajibka u gutaan waa inay gaadhsiiyaan fuqarada oo maalqabeenkii uu sekadii isagu bixiyo waxa waa ninkii ugu horreeyey samaystay booliska ama bodyguardka waayo waxaynu garanaynaa cumar ibnu khadaab radia allahu canhu intoo loogu soo gabaday masjidka in caloosha laga soo riday dee sii wadi mayna cadowgeenna inaynu eeganee khuduu xidrakum waa inaynu isdiyaarinaa buuli marka meesha yareeda maqsuurada la odhan jiray masaajidka ka mid ahayd iyo wuxuu samaystay saaxiba shurda ninkii booliska xukumayay wuxua ninkii ugu horreeyey xaaskiisa la haajira rasuulka sala allahu calayhi wasalam inantiisii bintu rasuuli llaahi ruqiya
sida macruufka ah misxafka maanta aayaha weyna ee aynu akhriyayno asxaabigii ka ijtihaaday ee ururiyey ee isku hagaajiyey ee sidaa rasmiga cuthmaaniga la yidhaha alrasmu alcuthmaani lagama bedelin waa qoraalkii cuthmaan sidii baynu ku haynaa ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha quraa'adii iyo ruwaadii iyo xufaadii oo dhamina sidaasunbay ka daba mareen intii kasoo hadhayna meesha wuu ka saaray si aan la isugu khilaafin dadka riwaayada iyo xarafkaa keliya ayuu ku ururiyey radia allahu canhu wa ardaah waxaa iska iyaduna dhacday waktigiisii khilaafkii muslimiinta u horreeyey waktigiisii buu ahaa intii ka horreysay way urursanaayeen abu thawr alfihri ninka la odhanayay baa la kulmay cuthmaan waktigii uu dhibbanaaye dadkuba ay kusoo urursanaayeen xaaladiisu baqaha lahayd dabeedna wuxu uhi waxba warwari maayo arrimo dhowra ayaan rajo ka qabaabu oo camal saalix ah oo wanaagsan ama arrimo fiican oo sameeyey ta u horeysa ninkii afraada islaamay baan ahaa buu leeyahy arrimaha inuu ilaahay kayd iga dhigaa baan rajaynaya ninkii ugu horreeya islaamay ninkii afraada islaamay baan ahaa nebiga markii ummadda abaabulay ninkii ugu xoolo badnaayee abaabulayna waan ahaa colkii tabuuq si aynu hore usoo sheegnay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam labadiisii habloodna ilaahay waa igu kulmiyey buuhi iyana rajo fiican weeye weligay maan heesin buuri bahasha heesta la idhaahdo ee liidata jaahiliye iyo islaam toona muqani maa noqonoo maan heesin buuri intii aan nebi maxamed ku gacan qaaday gacantaa midig baycada iyo heshiiska islaamka cawradayda marnaba uma quurin buuri xishoodan ka xishoonaya daraaddeed cidna uma sheeganine maalin wal oo jimco ah waxaan caadaystay buuhi addoon inaan xoreeyo ilaahay daraaddii aan u xoreeyo jaahiliyada iyo islaam maraan gaal ahaa iyo markaan intaa soo islaamiya intaanan islaaminba weligay mana sinaysanin waxna ma xadin buuhi cuthmaan radia allahu canhu sidoo kale misxafkana ilaahay waa igu guuleeyey buuri marka arrimaha sideedda ah waxaan rajaynayaa inay kaydii noqdaan oo ilaahay u camal saalix oo ay anfaca iga dhigo cuthmaan khilaafadiisii markii cumar uu shahiiday si aynu hore usoo sheegnay waxaa la gacan qaaday oo islaamka lagula heshiiyey 3 habeen kadib cabduraxmaan ibnu cawf oo hawshan agaasimayey sida taariikhda iyo qisada dheer ee geerida cumar macruufka ku ahayd oo isu jiidayay raggii 6 ahaa ee arrinka ka shirayay isagoo abaabulayo jeergaraynaya arrintaa wuxuu la tashaday ummadda oo uu raayul caamkooda eegay waxay isugu wada dhaceen cidda cumar dabaday madax noqonaysaa inuu cuthmaan yahay markaasaa waxa uu lahaa laqad ra'aytu nnaasa kaiiran yaabowna ilaa cuthmaan waxaan arkay ummaddii oo aada ugu badatay cuthmaan oo cid aan cuthmaan ahayn aan aqbalin cumar markuu sii dhimanayay wuxuu la hadlay abu talxa 50 ciidana kaxaysa buuhi qolada reer ansaareedo ee magaalada degan cidiyay u gelin buuhi 6 nin ee talada ummadda soo saaraya ilaa ay nin soo saaraan iyaguna ayay soo bixi cuthmaan bay soo saareen radia allahu canhu wa ardaah markuu asxaabtu macnaha say wax isugu quurayeen 6dooda markuu kala reebayay labadii nin ay isugu soo ururtay buu isu keenay cuthmaan iyo cali cuthmaan buu ku horreysiiyey wuxuu ihi haddii adiga aanan ku gacan qaadin 3 nina kale 3deena isugu soo ururiyeen yaa tilmaami lahay cali baan tilmaami lahaa buui calina uu la hadlo wuxuu ihi haddii aanan adiga ku siinin arrintan iyo hogaamintan yaad ishaari lahayd oo cuthmaan buui sidii buu cuthmaan ku gacan qaaday محمد بن شهاب الزهري باوحو كورما يا تاريخ عثمان 12 سنوات بعثمان مدحوها من ذاتك مسلمين تا 6 سنوات هره ومدى واودا معانا ذي قريش او خلافة كأقنوي او عمر ويره ريحي واهل كيسا هيدا ويره ريحي جري سقوا سود ويا وحي حق لهاين واسيي 6 سنوات دنبه وحا آدو عيرير سديب عثمان أهل كيس أياكو صاير حومي مركاسي آدو عسليين عريريين مدحتني مدي يبقى صورورين
sababtii haddii aynu usii gudubno cuhmaan hogaamintiisu way wanaagsanayd futuuxaadka muslimiinta iyo dhulka ay fureen dee intii cumar isna uu kasii ballaariyey waanu sii adkeeyey wax badan oo horumar ah oo dalka islaamka iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba waa usii ballaariyey khulafada midibanka kale ayuu sii xoojinayay ma duminaynin wixii hore u qabtay sida caadada ay yihiin waqtiyada dambe dadka muslimiinta ah wuu sii kordhinayo wuu sii kabayay ka horena wuu kusii ammaanayay raadkiisana wuu ku dayanayay maxamed ibnu shihaab azuhri baa nin baa weydiiyey adigu taabicigii wuxuu ahaa saciid musayib baa wuxuu yihi saciid musayib buu weydiiyey ibnu shihaab baa weydiiyey wuxuu saciidow bal iga yaro sheekee dilkii cuhmaan sababta loo dilay waxa uu horta marka iyo asxaabtii nabi maxamed iyagoo jooga waxay cuhmaan ugu hiilin waayeen ee madiina loogu dilay waxa uu qutila madluuman waman qatalahu kana zaaliman waman khadalahu kana macduuran horta isagu madluum buu ahaa shakhsiga gacanta saare ee dilayna daalim buu ahaa asxaabtii ag joogtayna may hakranini cudurdaar bay lahaayeen maqaaladaa wanaagsan buu kaga baxay cuhmaan saa horeba aynuu soo sheegnay nin macaan buu ahaa khayr allaha siiyo allaha ka raali noqdo xishood badan ad adaygii cumar aan lahayn dabcan intii khulafadii hore ay ku dhinteen wuu ka daaweynaa isagu 3 bay ku dhinteen labadii asxaabii hore 82 jir ayuu ku dhintay sida ay u badan yihiin marka isagoo 70 buu khilaafada qabtay 6 sano hore khadkii buu ku taagnaayo waa iska difaacay markii daadiisii ay weynaatay ayaa nimankii reer bani umayya la oran jiray ehelka ahaa ama tolkii ahaa way cidhiidhsadeen isagaa u eexday odhan mayne way cidhiidhsadeen had iyo jeer qaraabada iyo ehelkiiyo tolkuna meesha innagaa madax ka ahee boosaska wax iska badan weeye oo markaa ay dadku dee caada u leeyihiin cidhiidhigii iyo culayskii bay ku badiyeen meelaha qaarkooda asxaabta ay madax ka ahaayeen bay galeen cabashaa ka timid siiba dhinaca masar ha u badnaato nin meeshaa madaxu uga dhigay ayaa reer masar kacdoon ay ku sameeyeen ninkan hana laga bedelo hala soo bedela buura isaga laftiisiiba uu diidayba kii uu soo dirayna waa garaacay markii dambe asxaabtii uu la tashaday wuxuu yiri inuu madax ka dhignaa محمد بن أبي بكر إن أبو بكر صديق محمد لورنج أيين مراح بقدر إن هذا لي مصر وأي كحيم أصحابنا وقدرة حقا مصر مركز وسي سعودان يسد حدين لها كسعودان مدينة مصر كسي سعودان ونكي برصاب كنقوني وارجع هلكا لصي وداين أبو بكر صديق وآدو دائرات وقت قاسو وحول حجة الوداع سنة كنا بنت تيمورش لكن دائما كوان انت بقى نوي وي ولا يرى ايا waxay arkeen nin adoono madow aw area ninkiiba u yeedheeno waxay dhahan xagaad ku socota xagaad ka socota amiirul muuminiinkiiba ay soo diro waraaq baan sidaa bala saabka meesha ama saraystaan u sidaabu bal kaalay bay yiraahdeen arrinkiisa ay baareen wax uu yara qarqarinayay warqad bay markii dambe ka soo saareen warqadaas amiirul muuminiinkii Uthman bay ka socotaa واسيدا ku qoran weeye been weeye waxa uu leeyahay qolada aan soo diray markay ku yimaadaan in Abu Bakar wata kharaj gabigoodaba ka takhallus suu farsameeyo cidna ka dhageysan hawshaada wado ma way sii soconay inta warqadii iyo adoonkii iyo awrkii intiiba soo kaxeeyeen ayay Madiina ku soo noqdeen qoladiina Abu Bakar hogaaminayay kadibna waxa isugu yeereen 10kii jannada lagu bushaareeyay intii ka joogtay علي الزبير طلحة سعد بن أبي وقاص أصحابتي بأو بندقة دارهم كاسان نقد بي مد بينه عثمان بالله يعرف حاله عثمان أو كاجي مي ها أتون كان هنا كاجي مي ها شابضنا هنا تاري متى ها محاد عاي أو كان ما ندرين أتون كان ما ندرين ورقد أنا ما ندرين ولا أنا وكمراي ويرهم يستين مركاه عثمان ولا بينا قدارته وممنوع والشعب وقنعه وعلى هذا بنينا نقرنا إنه حكينا كل شقية أي قرال كان له سجنا لقى يا باين وصا أبو لي وحن يا مؤامرتنا والسنية أصحاب النبي بقى لقول لي أصحاب الرسول قال لقول لي ناش إنك سودي ما كعرون باتشرا سبا أو كحسنت هنا
armu cadaaladda barnaamijkiisu waafaqi waayaa buuri ha ku degdegina baliikaadii dad kale oo sii cadhaysnaana way ku biireen waxaaba lagu soo ururayba gurigiisii uu ku jiray iyo halkuu ummadda ka xukumayay isna arrinkii waa iska fujin kari waayey ninkii laga cabanayay laftiisuna meeshiibuu joogaa maalmaha sidii gaadh lagaga hayay cuhmaan dadkiibuu la hadlayo dee dadku marka hadday kacaanna waxba ma dhegaystaan ninkan soo saar mae sidan dee waa ku dilaysaa miisaan iyo garsoor hagaagsantoona heli maayo sidiisaa la isugu hayay cali ibn abi aalib oo markaa gurigiisa joogay baa lala hadlo waxaa la yidhi arrinkii wuu xun yaho waxa laga yaabaa sidan dee in cuhmaan lagu dilo isaga iyo inkii tobankii jannada loogu bushareeyay da-yartoodi ayay soo direen xasan iyo xuseenna ka mid bay ahaayeen waxay idhaahdeen amiirulmu'miniinka gaadhka haya bal inta wax kala degayaan inta wixii dadku doonaya la helayo gaadh ha laga hayo iyadiyo sidii loogu xeerayo xataa biyihii loo diido dadku ay leeyihiin la waraabin maayo isagiiyo ninka meesha kula jira toona ilaa uu soo saaro ayaa xagga dambe laga soo dhacay sidiibaa cid aan la garanayn ilaa iyo hadda ayaa dishay cuhmaan ibnu cafaan radia allahu canhu xaaskiisiyo gudaha kula jirtay ayaa dabadda usoo baxday waxay tihi waa amiirulmu'miniinkii waa la gowracay haddii lasoo baxo la eegayna waa la arkay oo yaa dilay laba nin oonan garanaynin oo maxay ahaayeen maxamed ibnu abubakar bay wada socdeen laakiin maan garanayn iyagaa gacanta saaray isagu muu dilin laakiin ma garanayo aad baa dadkii u anfiriiray calina inamadiisiibuu gacan saaray xasan iyo xuseen kadibna dee dib baa arrinkii la isugu noqdayo waxaa la baadi doonaa ciddii dishay gaaw ninkii isaga ahaa ee waraaqdii hore qorayna baxsay xaggaa iyo wuxuu u baxsaday shaam ayuu u cararay nin muslimiinta ka mida buu ahaa isagoo yar gafsanoo magaciisa la garanayo waktigii dambe waxaa lala mubaayacooday cali ibn abi aalib oo mar dambe insha allahu aynu ka hadli doono taariikhdiisa iyadoo xaaladdu sidaa cuhmaan ay ugu adagtay ayaa waxa u yimi madaxdiisii mid kamid oo nin saxaabi ah oo madaxdii ka mid ahaa ciraaq mugiiratu bnu shucba baa la odhan jiray wuxuu ihi saddex arrimood baan arrinku waad arkaysaa siday dee arrintu u murugsanta oo cidi wax kala dhegaysan mayso saddex arrimood cuhmaanow inaad mid uun go-aan ku qaadataa wanaagsan dee waad helaysaa taageerayaalku difaacee inaad dadkan iska riixdo oo aada col iskaga riixdo iyo in albaab aanay arkayn inaanu kuu samayno xaggaa maka aada u firdhato haddaad dagaalkooda diidayso iyo inaad xaggaa iyo shaam ama xaggaa masar aada u baxdo shaam weliba dee saddexdaa kala dooro inaad maka u baxdo inaad shaam u baxdo inaad difaac gasho laakiin daha eegan inuu inta lagu dilayo wuxuu too horeysa weeyaana horta dagaal isku dayi maayo nebi maxamed dabadi ama khulafadii dabadood ninka ugu horreeye dhiig daadiya xaasha anugu noqon maayo makana u firdhan maayo oo nebi maxamed waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh nin quraysh ka mid ah ayaa fasaad la soo geli doona maka ilaahayna wuxuu dusha ka saari doonaa nisfa cadaab alcaalam caalamka cadaabku cadaabaya barhkiibuu ilahay dusha ka saari doonaa kaa noqon maayo shaamna u carari maayo waa halkii aan usoo hijrooday buuhi halkani aan usoo qaxay islaamkayga ula soo firdhaday iyo diintayda nebi maxamedna kala jaar baan ahay calayhi salaatu wasalaam saddexdaa arrimood halkaasuu ku laabay lidaalik baa cabdiraxmaan ibnu mahdi oo ka warramaya taariikhdiisa wuxuu lahaa laba arrimood cuhmaan kulamay mid ahayn abubakar iyo cumar ee isagaa kaga horreeyay mid waxay ahayd sabirka uu sabrayay ilaa naftiisa la gacan saaray talabaadna waxay ahayd misxafka uu qoray iyagu kolka hore haba ka tacab galaane oo ha ururiyaana isagaa soo saaray oo sidan isugu hagaajiyey marka sabirkiisa weyn darteed dad badan baa ku hableeyey waxaa ka mid ahaa kacbu bnu malik asxaabigii la odhan jiray oo gabyayey fakafa yadayhi waaqlaqa baabahu waayqana ana allaha laysa bigaafili waqaala liahli daari laa taqtuluuhum cafa allaahu can kulli mri'in lam yuqaatili gacmihiisuu iska laabto albaab ku xidhay waxaanu gartay inaanu ilaahay gaafil ka ahayn ee ilaahay u arkayo arrinkiisa dadkii meesha la joogayna waxa uu yihi qof dagaalami karaa ma jiro waxaan u duceeyey ka aan dagaalamin bu ee gacmihiisa iska haysta cuhmaan ibnu cafaan allaha ka raali noqdo markaynu soo ururinay qisadiisii waxyaabuu dheeraad ku lahaa muddadii khilaafadiisa
iyo sababtu u geeriyooday fitnada dhacday inay ahayd iyo iyadoo laba garaninba ciddii markaa isagana dishay gacan saartay tuhmaadii isaga ehelkiisa lagu tuhmayey waxa ka soo soko martay marka in haddana dadkii xijaas joogay qoladii shaamay tuhmaan oo ay yidhaahdaan way garanayaan ciddii cuhmaan dishay way isyeelyeelayaana soo qaban maayaan dabeetana kuwaasina ayse soo abaabulaan waatii fitnadu dadka muslimiinta ka dhex dhacday markii dambe fitnuun baa loo tixgelin karaa markaynu soo koobno waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karna qisada waxaa ka mid a xishoodku qiimaha uu leeyahay waa ka nebiguna xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka marka cuhmaan waxyaabaha laga dayanaya waxaa ka mid a xishoodka qaaliga ah ee nebigu ku hambaliyey calayhi salaatu wasalaam ee uu haystay darajada u sarreysa ama darajada sare uu ka haystay isagoo nebi maxamed kala mid aha calayhi salaatu wasalaam marka ka dayanaya dadka kale wax usii dheera dadka madaxda ana inay xishoodaan oo beenta ay ka xishoodaan oo qaawanaanta ay ka xishoodaan oo macaasida ay ka xishoodaan oo dadka dhaqanka wanaagsan ay hormud ugu noqdaan iyo acyaantuba waa mid laga faa'iidaysanayo qiimaha maalku uu leeyahay maalka marka deeqsinimo lagu daro waa deeq ilaahay oo lama jeeran karo waa kaa jannada ku iibsaday cuhmaan ibnu cafaan allaha ka raali noqday qiimaha ay leedahay maalmaha adag ee ummadda ku adag marka qofku taageero uu ka geysto arrin iyo awood iyo aqoon iyo adduun iyadana waa loo sajilayaa waa loo qorayaa ilaahay agtiisana way ugu qorantay ummadda agteedana way ugu qorantay wuxuu asxaabta kaga horreeyaba maalintaa rag la ishayey ee uu kaga riday ummadda cuhmaan ibnu cafaan ee aanu xoolihiisa ku bakhaylin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa altawasulu ila allahi bilacmaali asaalix ilaahay waxyaabaha lagu tawasulayo loogu dhowaanayo waxaa ka mid a camalka saalixa ah ee qiimaha badan ee qofku rajadiisa u weyn waxyaabuhu ilaahay farajka kugu siinaya ka mid waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ummadda islaamka inay tahay ummad aan ishaysanin nacaybshiye isu qabin markay hogaaminta noqotay yaa aan sababaa la eegaya yaa ummadda wax u kordhin kara diinta iyo dadkooda iyo dalkoodaba ee ku habboon mar walbana asxaabtu taasay eegeen abubakar taasuu eegay cumarna taasuu eegay lixdii cuhmaan soo saarayeyna taasay eegeen waxaa laga faa'idaysanayaa ummadda islaamka marna inaan loo ogolayn waxaa la yidhahda faraaqa ama inay hogaamin la-aan ku dhacaan waayo inay ummaddu fawdo noqoto diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba way ku kharaabaya cadowguna uu ka faa'iidaysanayaa lidalik baa markii uu dhintayba waxay u carareen cali ibn abi aalib oo ay u arkayeen inuu yahay ninka u munaasibsan oo lalahaa nala mubaayaco waxyaabaha aynu qisada ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a dadka hogaaminta ahi iska cidhiidhsigaa aynu soo sheegnay ee qaraabada inay aada isaga ilaaliyaan oo marka arrintaasoo kale ay dhacdo majarihii hogaamintu ay lahayd waxaa laga yaabaa inay ka duwaan dadkii kalena way tuhmayaan wixiina waxa weeye wax ummaddu ay wada leedahay ee wax qofkan hogaamintii keligii uu leeyahayna maaha wax dadka qaraabadiisii ay leeyihiinna maaha wax ummaddu ay la leedahay weeyaan oo caama berihii dambena dee waa tii dhacday khatul inxiraafku halku ka yimid dadka muslimiinta hogaamintoodu ka qallocsantay waxay noqotay iyadoo baashii dhaxal noqotay oo la kala dhexli jiray oo qofka inta ku xeeran hadday tahay ehelkiisa iyo hadday tahay ooridiisa iyo dadka ay ka awood badnaayeen halka cumar ibn khataab uu ku tarbiyeynayo lahaa inankaygaas waxba idinkuma leh agjoogunbuu noqonaya xataa talada waxba kuma leh berihii dambe waxay iska dhacday in laga xadhig xidho hebel iyo isxigaan iyo yaa nufuud ku leh marka talo kale kasii hooseysa ama taladii ummadda oo mid kale kasoo hoos maaxayso oo wax kala sarreeya oo isku hoos jira noocaas oo kale ah in aada looga feejignaado waa arrimaha khatarta badan tadakhulka daakhiliga ah waxa isaguna barbar soconayay tay in laga feejignaado tadakhulka khaarijiga ah oo dee waa taa laga faa'idaystay dadkii muslimiinta ninkaasi masar baa laga soo diray baa la yidhaahdaa sida taarikhyahanada qaarkood ay tilmaamaan markii la ogaaday kacdoonkan ayaa la doonay in laga faa'iidaysto marka nin xaggaa laga soo diraybaa ayaa dilay cuhmaan ibnu cafaan ayaa la yidhaahdaa waa gacan shisheeye oo soo gashay dadka muslimiinta ah khilaaf markuu yimaado iyo fitna markay muslimka ka dhex dhacdo waa maalinta ay ka faa'iidaystaan ummadaha shisheeye cuhmaan allaha ka raali noqdee wuxuu ka duulay inaynu kaga dayanana mudan inaad madluum noqotaabaa ka wanaagsan inaad daalim noqoto inaad adigu dadka wax ku leedahay ayaa kaaga fiican in adiga wax lagugu yeesho oo qiyaamaha lagu soo xaadiro
marka ka dulman inaad adigu noqotaaba axsana sidaa daraaddeed isaguna waa kaa lahaa nebigu wuxuu igula ballamay cahdi iyo ballanoo madluumnimadeydaan iska xejisanaya ee daalim noqon maayo buui halka dadku imika ay ku xisaabtamaan yaan wax inaad adigu cid ka badisa mooye yaan lagaa badin wa akhiiran waxaynu arkaynaa adduunyadu inay tahay meel lagu fitnaysan yahay iska hawl badan oo dee dadkii nabiga jannada calayhi ugu bushaareeyey jannada rasuulku sala allahu calayhi wasalam khulafadii ugu bushaareeyey mixanka iyo dhibaatada soo martay baynu arkaynaa iyo hogaamintu culayska ay leedahay iyo hawsha meesha qofka kaga horeysa iyo inuu sidaa u dareemo qofkii gelaya in fitnadii adduunyadu ay lahayd mid kaloo soo waajahaysaana ay jirto qofkaan ka dabaalan karayna aanu u babac dhigin wax eedaynahoo cuhmaan loo soo jeedinayaa ma jiro radia allahu canhu ardaahu maadaama uu nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu madluum noqonayo maalinta fitnadaasi ay dhacayso cibarkaasaynu ka faa'idaysan karaynaa qisada iyo natiijooyinkaa ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaaila baailan warsuqna ijtinaaba rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك واتبع سبيلك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد